si loo hubiyo amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulkaasi ayaa waxa magaalada Baydhabo lagu qabtay shir looga hadlay xaaladda guud ee amniga deegaanada maamulkaasi. Kulankan waxaa gudoominayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq, iyadoona shirka ay ka qayb galeen wasiirka dowladaha madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan, iyo saaxiibada Soomaaliya. Waxaana kulanka inta uu socday looga hadlayay xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo ka hortagga falalka amni darro. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib. Shirkaana geenka meesha gudoomiyaha wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Isaaq Cabdi may lako marti qaad ee qayb ku hayay geenka wasiir dowladaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed iyo agaasimaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Saasoo kale shirka maya ku qayb galay saraakiisha laamaha amniga oo in iska jar xoogga dalka Soomaaliyeed, booliska, daraawiishta, ATMIS iyo UK. inta badan shirka may warbixin la ku dhagaystay yihiin saraakiishaasi oo shirkaha ku qayb galay, mayna ku warbixin howlgaladii muddooyinkan u socday iyo diyaargarowga ciidamada ku jira muddooyinkan iyo warbixin la ku dhagaystay. Saasoo kale may warbixin la ku dhagaystay yihiin qayb ku tirsan saraakiish saraakiil ku tirsan wasaaradda amniga oo yoona howlgal muddooyinkan safara un ku bahaayeen degmooyinka gobolka Bay oo si loo suubiyay database iyo diiwaangelinta ciidanka daraawiisha dowladda Koonfur Galbeed si lan qaado xoolgal oo wadajir ah oo lagu baacsado xoogaga nabadeedka Al-Shabaab oo dadka shacabka Soomaaliyeed ee dhiijo iyo diintiyo iyo dadnimadii ay deegaanka ku duuleen si lan ku horseedo waan lan ku horay deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed iyo geeka shirkanta badan la ku falanqeeyay. Shirka saas oo kale maylan ku mahadnagay ciidamada oo har iyo habeen inteegan si amniga aan sugu lahaayeen guud ahaan Koonfur Galbeed waan aan la dagaalami lahaayeen xoogaga nabadeedka Al-Shabaab iyo lan ku mahadnagay. Saasoo kale shirka maylan mahadnagay ciidanka ATMIS oo mar walba garab suran may leeraay ciidamada geesiyaasha ah oo aan iska jaran daraawiish iyo booliis iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad suudan iska jaran iyo mar walba garab istaag un soo biyahaayeen iyadiyad lan kumahanagi. Ugu dambeyn shirka maxaa ku dhammaaday may leeraay inay si wada jir ah oo laisku garabsadow oo ciidamada dhammaan qaybasha shaldun isku garabsadaayeen howlgal degdeg ah lanka qaadan doona xoogaga nabadeedka Al-Shabaab oo duulaanka ka qaaday diinta dalka iyo dadnimada iyo dowladnimada Soomaaliya duulaanka ka qaadeen si weerar oo wada jir ah lanka qaadan lahaayaa shirka ee ugu dambeyn go'aan la gaadhay. Cumar Guxurbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.